qadiyadda aan ka hadlayo waa qadiyad sensitive ah maamulka rajiimka abay sida uu ula dhaqmo Soomaalida halkaa joogta. Maalada maadaama la fuquuqayo wax ay ku haystaan ma jirto. Dhalinyarada waddooyinka wada fadhiyaan. Imtixaanka 2100 ayaa gashay. Waxa baastay 200 xoogaa waa ta garanaysa imtixaanka ugu dambeeyay hadda. Wax ay ku haystaan male alternative kale ma haystaan xataa shidaalkoodii lama soo saarin. Itoobiya cadow nagu ah oo dadka naga gudaha dhex jooga saa u galeysa annagana qaybisay badanadii doonaysa xadiiska nabiga noo sheegay inay kacbada ay dumin doonaan badda ay hadda doonayaan waxay doonaysaa inay wax noo yeeso. Waxaan la hadlayaa dadka af Soomaaliga ku hadlo meel walba joogaan, khaasatan Soomaalida Itoobiya iyo oramada agteedaba maadaama aan garanayo. Qadiyadda aan ka hadlayo waa qadiyad sensitive ah maamulka rajiimka abay sida uu ula dhaqmo Soomaalida halkaa joogta ayaan ka hadlayaa. Okay, horta Itoobiya hadda siday tahay? Itoobiya waa meel civil war dagaal sokeeyo ka jiro. Laisuma gudbi karo magaalo isuma gudbi karto. Addisa Ababaranka imaanayay, jigjiga imaanayay, wadada Soomaali badan baa lagu dilay, lagala degay, waa la dilay. Okay, marba waxaan dabcay inaan Addisaba ka tago oon tago Nageele. Gawaari sii socday ayaa waxaa gubtay 5 ola. Waa dhinaca xagga oromada weyn. Xagga amxaarada sidoo kale diyaaradada raacin waa lagu dilayaa. Olaf oo hadda shirkii heshiiskii uga baxday. Ola oo waba loo yaqaano waraana bilisuma oromo afkooda lagu yaqaano. TPLF qayb ka mid ah oo diidan dagaalka. Benishangul xagga shishe meel nabada Itoobiya Addisaba oo hareeraha laba degmo ka mid maaldood. Ay faano qabsatadana ka baxday oo goydeen la wada ogaa markii laga rabo intaan nabad markii laga tago waa gobolka maamulka leftiisa suu wuxuu jiraa jigjiga xabashadu waxay rabtaa inay qaadato haddadan aan idin la hadlayo maanta madaxweyne Mustafa wuxuu tagay goday in laga raro caasimadda jigjiga oo la geeyo goday oo hore waxaan jirtaa xagee loo socdaa waad ogtiin kuwii maqlay deegaanka Soomaalida laakiin Soomaalida kala u sheegaya waxaa la yiri waxaa laga dhigayaa maamul u dhaxeeya dadka because qamalay sidisti iyo qamalay amisti marka la garay waa ta garanaysin meesha xabashadu joogto koronto kama go'do biyo kama go'do meelaha kalena waa aad aragtiin xaqiiqda fiican xageenu socdaa marka sinaan kama jirto Itoobiya Soomaalida marka ka bilaabo waxa loo yaqaan sub citizen muwaadin dhab kama aha afarta ayaa la hubiyay inay ka soo dhaafiyaan Soomaalida inay soo dhaafiyaan trenka si trenka Djibouti ka imaado u socda aysan Soomaali meesha ugu dhex jirin laana looma yaqaan Soomaalida inay Itoobiyaan dhab yihiin waxa la aaminsan inay marka go'i doonaan saas la aaminsan arintaas maxaa cadeynaya Burhaanu Jullaa daraad wuxuu yiri ONLF waxa aasaastay Masar laana waa lagu daneystay waxa la rabaa in ayaga hadda la burburiyo ONLF hadda way ogtay wayna ka diyaar garoobaysaa hadalka hadal khatar waay waxa la rabaa in assassination lagu sameeyo madaxda ONLF waxa la rabaa in gumaadka la soo celiyo waxa la rabaa in jeel ugaadin la soo celiyo waxa la rabaa beheli la soo celiyo waqtigii TPLF sidoo kale ahayd beela la isku diray xaggan kale maxaa ka jira dadan dhulkan dhaamoolay iyo markii baale laga soo tago waa tii oromada ay soo riixday Soomaalida ay soo riixday laana Soomaalida waxa la rabaa as much as possible dhulka laga qaadan kana laga qaato waxaan ka hadlayaa waa Soomaalida hadii xataa ay raali ku noqdaan Itoobiyaannimada meesha ay doogaan xuquuq kuma haystaan shaqooyinka lacagta waxay badan tahay qof Itoobiyaan dhalad ay ayagu aaminsan yihiin ayaa qabta qofka Soomaaliga gobolka amxaarada ama oromada ama katigree kama shaqeeyo waad wada ogtiin arintaa in xaqiiqad tahay marka waa inaad damir yeelatiin okay xaggee marka maxaa jira madax kastoo soo martay markii federaalkan la aasaasay ilaa hadda qofkaad doonto weydii waxaan ku hadlayaa in xaqiiqad tahay ana waxaan hadlayaa xuquuqda dadka walaalaha iyo xaggaa jooga markuu maamulka markuu ka dego xabsi ayuu galaa qof kastoo ka mid ah maamulkaas cabdi ilay uguma dambeeyay kama hadlayo waxaan kasoo bilaabayaa ciid okay ciid daahir madaxweynu ahaa xabsi uu galay markuu ka baxay cabdiwahaab makaahil sidoo kale xabsi la geliyey khadar macalin okay nasar jirre qalin leh cabdiile ugu dambeeyey keliya daa'uud iyo labana bisaa ka badbaaday maxaa la aaminsan yahay sidii markii hore lagu keenay wax badan buu og yahay waxa la tusayaa inuusan Itoobiyaan dhalad ahayn hatta siyaasadda amxaaradu ay wado oo sida diinta annagu nagu qoran inay kacbada dumin doonaan inay socoto waxaad ku garanaysaa bad ku dadkiidii Soomaalida intii hadhay oo gumaysiga ka hadhay ayay bad ku qabsadeen ma waxay rabaan inay horumariyaan may waayo waxay noo qaybiyeen maamul inay noo qaybiyeen intanada Soomaalida
maamulka koonfur galbeed maamulka meel walba wuxuu ka soo bilaawday badda wuxuu ku dhabaaday halka miyaanan damir leen markaa sideen kula jiri karaa markaa ama maamul waxaan ka hadlayaa markaa nabadoonadii meesha ka hadlayaa macuqaashi waxay ahaayeen kuwa TPLF ay dhiseen waqtigii Tigre ay dhiseen oo aan matalin Soomaalida halka joogta hal hal baan u daba socday waa dad lacag haysta waa dad gawaari haysta laakiin dadka ma matalan haa waa dad awood leh maamulka wato Soomaalida maadaama la fuquuqayo wax ay ku haystaan ma jirto dhalinyarada wadooyinka wada fadhiyaan imtixaanka 2200 ayaa gashay waxa baastay 200 xoogaa wada garanaysaa imtixaanka ugu dambeeyay hadda wax ay ku haystaan male alternative kale ma haystaan hatta shidaalkooda lama soo saarin shidaalkooda hadii la soo saarana 500 ay leeyihiin marka 500 ay leeyihiin oromada ama amharada lama qaybsadaan khayraadka bunka Ethiopia lama qaybsadaan okay qaadka lacagta ka soo baxda lama qaybsadaan lama aaminsana inay muwaadin yihiin qofku uu iska dhaadhicin karaa saaxiibkay Mustafa waa wanaagsan wax waxaysan maamulku ogoleen waa nin damir la waa nin diinta ku fiican waa nin hal laakiin hadduu hadalkaas lagu dilay u garanaya aniga markaan saa kulay suxufi markaan xagga joogay anoo jooga ayaa waxa la dilay xiliban cidka amxaar ba xanaaqay dhagbu ku xogaa damir meel Soomaaliba aan wax maalgelin lama sameeyo Itoobiyaanka hadlaya Soomaalida kaliya waxaan ugu gudbidoonaa Oromadoon aad u aqaano oo Baale iyo Harar iyo Arsi oo aan ayagana wax horumar la ogoleen kaliya waa inaad walaga oo naqamti caasimadeedu ay tahay wallo Jimcah Aba Jifaar aad ka soo horjeedo kuwa Kristanka waliba kuwa cunsuriga wax maalgelin lagama sameeyo marka laga tago wabigan oo hadda rabaan inay Soomaali ka yareeyaan lagama sameeyo warshadaha dhamaan waa maamulada kale maxaa Soomaalida loogu diidayaa waad garanaysaa waxa taween Soomaali qof markuu su'aal wax leeyahay waxa tahay xamar waxa tahay koonfur baad la jirtaa waqooyi baad leeyahay anaga idin la jiraa okay ayaga maxaa loo horumar hanuur maxaa loogu sameeyay waqooyi waxba kama jiraan dhulkan la doonayo hadda inay qaadato doonaysa 20 km ilaa Ethiopia soconaysa ciisihii iyo samaroonkii degan xagee tagayaan okay Ethiopia waxay ka jirtay walaalaha naga masabay waxay ka jirtay 43 bihi 400 ka jirtay haddana waxay rabtaa inay ka xirto kanaal Suez madan baa noogu jirta waxay naga raadceysaa Masar iyo anagu Masar haday timaado inuu dagaal dhacayo Ethiopia cadaw nagu ah oo dadka naga gudaha dhex joogsa u galeysa anaga na qaybisay badanadii doonaysa xadiiska nabiga noo sheegay inay Kacbada ay dumin doonaan badda ay hadda doonayaan waxay doonaysaa inay wax noo yeeris xaqiiqad waa cadahay labadan bil ee gudahooda ee nagu soo foodale inaan xarunta degmada dhagax dhigno oo aan ka dhigno qasri weyn oo madaxtooyada u dhigmo kale maadaama ay tahay maadaama madaxtooyadii qaranka ay ku taalo dibudhis aad u weyn uu ka socdo annagana madaxtooye kale taa halkaas nooga ooli doonto insha Allah oo aan ka dhagax dhigi doonaa dibudhiskeedana aan sameyn doonaa amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir odayaasha dhaqanka hay'adaha amniga haweenka dhalinyarada ardayda iyo guud ahaan bulshada degmada warta nabadda oo heedaha amniga yaanan ka tegin marka hore galab wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane gudoomiye waxaan kugu soo dhoweyneynaa wadadan aadka u quruxda badan oo maamulka gobolka uu bilo ka hor dhagax dhigay run ahaantiina bulshada deegaanka iyo guud ahaan isku socodka guud gobolka Banaadir qayb weyn ka ah wadadan waxaan aad u dareemayaa dadkii deegaanka deganaa iyo qof walba oo maro oo mari jiray iyo isbeddelka maanta ku imaaday ee quruxda badan run ahaantiina hadaysan ahaan lahayn odayaashay dhaqanka ee deegaanka iyo guud ahaan bulshada deegaanka gaar ahaan reer xarayaale oo isku duuban hadaysana garab geli lahayn maanta halkan sidaa ma aysan noqoteen marka hore waan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka sakoo bulshada deegaanka oo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo waxgaradka ay hoggaaminayaan waxaana leeyahay dadaalkii isku duubnidii maanta miridhalkeedii aan joognaa waxaana mar walba bulshada warta nabadda ay horguud u ahaayeen dib u dhiska iyo wax walba oo horumara oo guud ahaan caasimadda ka jira waxaana leeyahay oraahdeenii ahayd warta nabadda waa wasaarad inta kale waa wakaalad halkaan aad ka aragtaan in degmooyin badan ee caasimadda ay nagu daydaan iska daayee waxa hadda inagu daynaa degmooyin kale ee maamul goboleedyada ka jiro marka taasina waxay inoo tahay tusaale wanaagsan oo dadka inaan tusinay oo anagu ku horkacnay weliba gudoomiye sidaad aragto halkan wadadan waa meel deegaan ah ganacsiyadeeda aad bay u yaraayeen markii la bilaabay laakiin haddana ganacsiga ku soo bateen laakiin waa guri xaafad caruur goobo waxbarasho intaba ayaa ku yaalaan
لكن ميلها قارئمان تعاصم دلقة دقحديقة عمل نسايا انت بدن هو ميلة جناسي كلية وجناسي تقرح سنيسو لكن ريورت نبدا وحي تسيين إن شعب كود وحقبسان كرو جناسي تدود انت ألقارين هوي كستا قرقية دي أباكستا انتو كارك عركاوه وديق لها وحي كدار بذين إنا انترلوك سابتان اي قرح سدان بيه دي قدين اي كدح بحا مدن قدومي إن واحد بشان هدي إلهي إدمو إيه سبتمبر أما سقالات عاد أركي دونتان إزبدل وين أو دنكا ديبو ديسكا مشاريع بدن أو عن كوضنانا هدو إلهي إدمو أو عن دين عيدة إذا عن هلمر هكان عن كان واجيو آو ري برواقو برواقو وحي أودي أرقروبا يان بشان قدي هيدا إن الله وضو أو وين أو ري برواقا ديبو ديسكو دا يغن هكان كبلاونا وطرتنكا سيقلي دونان حمر بلي حمر بلا سيدوك العيقنا وحان كدقا حديك دونا بيشان قدي هيدا لابو ودو وعيقنا انترلوغا او آد واوين اسكون حير دونا جنرال داود اي ولامي غان حريا لي اما حمر بلا اهدام بهم سيدوك العيق سيدوك العيق واحدة جنرال داود لفتف كيدا عيقنا وحارجينا يا اني مشيدي دي تاقيهين عيقنا لابو ودا ايان كدقا حديك دونا اسلا بيشان سبتمبر قدي هيدا ريفر سيد رير انت وذاك ان رهو واحد الاباد واحد الاباد او بدنا دادكو اي رادان ما ماشان نوع عاوي دي بوديسكي دي بلوو مقيني هاي اي هالكي جرتا اليهين انا قول الله تشان يعني انجينير دا اي انكاكسو دادا ما داما اي دقمدو قابكا الفرستر جراهان اي او ديار سنتاي اما بيهو بشوكي دا او ديار سنيا اي تاي لين عاين او هو سيسو اي اغونا سدح ودو او ووين اي مردو اسبشان قدي دا كان gudahaana hadii ilaahay idmo waxa ino soo socdaan labadan bil ee gudahooda ee nagu soo foodale in aan xarunta degmada dhagax dhigno oo aan ka dhigno qasri weyn oo madaxtooyada u dhigmo qala maadaama ay tahay maadaama madaxtooyada qaranka ay ku taalo dibudhis aad weyn uu ka socdo anagana madaxtooye kale taa halkaas nooga ooli doon insha Allah oo aan ka dhagax dhigi doona dibudhiskeedana sameyn doona gudoomiye sidoo kale waxaan qorsheen u yahay goobaha caafimaadka oo dayactir weyn aan ka sameyno MCA-yada iyo iskuulaadka intaba waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ardayda halkan taagan macallimiintooda oo maanta waad ogtahay in ay haddana halkan heegan ay ku yihiin oo nagala qayb qaadanayaan isla markaana faa'iidada dib u dhiska iskaashiga ayagoo muujinaya maanta oo khamiis ah waxaan rajaynayaa haduu ilaahay idmo guud ahaan mashaariicdaas iyo shaqooyinkaas la'aantii waxba ma qaban lahayn la'aantiin degmada warta nabada warta nabada maysan ahaan lahayn haddaysan haweenka dhalinyarada waxgaradka iyo cuqaashoodu aysan garab keenay taagneen maamul isku duuban shaqo itus oo itaabsi ah ayaa annaga reer warta nabada loogu yimaadaa waana insha Allah iskaashi adeeg muuqdo gudoomiye haduu ilaahay idmana waxaan intaas oo aan sheegay waana laga xisaabin doonaa haduu ilaahay idmo waanan idinkaga mahadcelinaynaa haddii idinka idanagu kontrolin na garab istaagin nala xisaabtamin na dhiirigelinin maanta annagana ma aana noqoneen maamulka halkan shaqadiisa iyo quruxdan ugu soo bandhigayo mar kale waxaan leeyahay hay'adaha amniga oo ayagana amniga iyo kala dambeynta iyo quruxda degmadan guud ahaanteed oo ayagana u mahadcelinayo hay'adaha oo isku duuban aysan amniga iyo horumarkaas wax kasta waxay ku xiran yihiin waa amni shaqo waxaa qaban karnaa waa amni markaan haysano gudoomiye adiga oo amniga iyo istaraatiijiyadiisa iyo horumarkiisa inagu hagaayana si gaar ah kaaga mahadcelinaynaa in ay maanta warta nabada degmo xasiloon oo horumartay oo dhan walba ay isku duuban aan halkan u taaganahay odayaasha deegaanka mar kale way idin mahadcelinayaa shaqadu way sii socon doontaa waaxdan laami kalaami wax yar ayaa ka haray intaasna wadooyin socda way jiraan inta kalena ayagana dhamaystirkooda ku jirnaa mar kale waxaa idin leeyahay.